عليكم سمحنا ما وناكسن محكمة دو وينو فرنت هاي فلسطة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. السلام عليكم سبحانه وناكسن ما أنت أو أي تاريخ ذو تحي لبي تبنكي بش شناد لبدا كون أفر إلى باتنك محكمة أو ككوبان قرصوريا شكال آه عبد الوهاب محمد علي عبدالوهاب أحمد علي برهان محمد علي يعني هو سعيد علي محمد إسلامر كان قدومين هي محكمة دان كاريان وكي هاي لبان محمد محمود محكمة دون مانتا وحاي فرنسا دقيسي غا فرق السدحاري قل دعوريات كاسو مدي ستهاي لباطن يتضبع لباطن أفري لباطن يدا أو أي قوب جوب يهين إليسان سيد علي معلم داود سفريسو iyo qareenadiisa abukaat ee dadka isku sheeg mikrofoonka isticmaal waxaan ahay abukaat Cali Xalane waxaan qareen u ahay Siid Cali macallin Daawud haye team ka dib ka sidoo kale waxaan la mid ahay qareenka hore waxaan qareen u ahay Siid Cali magacaasi waa soo wada magacaygu waa abukaat Cali Suuri وأوقات ورسمة وحن قرينا هذا الشيء وحيانا فدق جوب جوب دعوة جوبها كم تلية دعوة الحفيز كحرارية جود حرارية مقعي ويحيى محمود سعيد وحكم تلية دعوة الحفيز كحرارية جود قر هذا ما أنت أنا جود قرين دقيس كدعوة محكمة وحاي برا رجني سان هذا ما صار صعدة ورنتي ما دام محكمة تهاي ميد أفورا دقيس كدوينها محكمة سوى فقصان قضب كالسغاشان يليحاد إحير كهبك عقابتا محكمة دوحة يكبر رجوليسا دادك كسوغن هولك يدعوادو كسعوتو إن أن لو قولين وحنق دقاقا وعين محكمة دوحة قولانين دادك كسوغن هولك سوى كلا محكمة دوحة يكبر رجوليسا إنتا أي سعوتو لغيسك دعوادا إن أن لو قولين أديكسك التلافونك ودا شاكيسك يوحكستا وعرقلدين كوكيني كرا حبسامي سعودك لغيسك دعوادا idkasta oo inta lagu guda jiro dhageysiga daacwada adeegsata telefoon ama wada sheekaysi gaar ah maxkamadda dhexdeeda ka bilaawdana maxkamaddu waxa ay qaadan doontaa go'aan ah inay ka saarto hoolka oo ka socdo dhageysiga daacwada sidoo kale maxkamaddu waxay baraarujinaysaa hadii ay jiraan caruur da'doodu ka yar tahay 14 ee ku sugan hoolka daacwadu ka socoto inay banaanka ka tagaan hoolka daacwada hadii ay jiraan fadigan fadigii ku horeeyay maxkamaddu waxa ay dhageysatay eedaysane Siid Cali macallin Daawud waxa si waafaqsan qodobka 416 ee xeerka habka ciqaabta maxkamaddu hadda waxa ay fursad siinaysaa qareenada difaaca eedaysanaha si ay u soo gudbiyaan difaacooda inta ka hartay بسم الله الرحمن الرحيم مدن قدومي قرصو ريال محكمة شرفت له سبح ونعيس دفاعي وحن كسو بلدقيا
xaqiiqada dhabta ah ee uu ku saabsan yahay dacwada maanta loo fadhiyo iyo iswaafajinta cadeymaha maragii ay maxkamadda dhageysatay ee kala ahaa maragii koowaad iyo maragii labaad. Magaciigu waa Abukaata Cali Xalane, waxaana qareen u ahay eedaysana Siid Cali Macalin Daa'uud oo racfaan ka soo qaatay xukun ka soo baxay maxkamaddii gobolka. Sidoo kale waxaan u fadhinaa dhacdo ka dhacday degmada Dharkeenley, guri ku yaallo 26-kii bishii koowaad 2024 ee sanadkan, iyadoo gurigaasi qolka falka uu ka dhacay dhexdiisa ay yaaleen sariir, kursi, miis iyo armaajo. Halkaasi waxaa dhaawac uu ka soo gaaray Lul Cabdikariin Maxamed. Mudan guddoomiye garsoorayaal, kiiskaani maalintii uu dhacay ma helin baaristii dhabta ahayd ee la rabay sida xeerka uu qabo in isla markiiba la xeerka. Maxkamaddu waxay horay u baraarujisay inaan la ogolayn wax wada sheekaysiga. Hoolka maxkamadda waxaa loo fadhiyaa keliya in la dhageysto bandhigga uu sameynayo qareenka eedaysanaha. Sidaas darteed, maxkamaddu waxay ku baraarujinaysaa wariyayaasha halkan u yimiday inay tabiyaan dacwadan inaan la ogolayn wax wada sheekaysiga ciddii ay maxkamaddu arrinkaas ku heshayna hoolka in laga saari doono. Kiiskaani ma helin baaristii la rabay inuu helo. Sababtu waxay tahay, mudan guddoomiye garsoorayaal, falku markuu uu dhacay 26-kii bishii koowaad 2024 sanadkan, 30-kii isla bishaas oo ah 5 maalmood ka bacdi ayaa waxaa bilowday baaris. Taasi waxay ku tusaysaa in waxyaabihii la rabay in la helo ee lagu dhiso kiiska aanan la heli karin 5 maalmood mar hadday ka soo wareegatay. Sidoo kale, maxkamadda gobolka waxaa laga ifiyey ama laga sheegay in guriga uu iska ballaqnaay, iska furnaay, lana geli jiray, lagana soo bixi jiray. Marka wax kasta oo evidence ama qalabkii muujin lahaay ama ifin lahaay inuu fal dhacay meesha ayada ah lagama helin. Waxa ayaan dara ah marka Lul markay dhaawacantay, mudan guddoomiye, guriga ay ku dhaawacantay wuxuu u jeedaa bari. Dhinaca koonfureed waxaa ka xigo dhismo, dhismahaasi waxaa ku xigo isbitaal loogu magacdaray Siyaad. Taasi waxay ku tusaysaa in ay tahay meesha ugu dhow oo qofka bukaanka ah dhib markuu soo gaaro gargaar lala aadi karo. Ayaan darra ma dhicin dhaawaceedii waxaa lala aaday 14 bolook oo degmada Madiina ku yaallo. Bolooggiina uu dhinac ka yahay 2 boos oo 20-20 ah ama 20-10 ah, bimacnaa 20-40 oo 14 bolook oo kiiba labadiiba ay u dhexeyso jid bolookyadaasi masaafo ah ayaa waxaa lagu qaaday sida halkan laga cadeeyey mooto bajaaj ee la geeyey isbitaalka loogu magacdaray Caalami. Haddu waan rabaa inaan si gaara uga hadlo, waxaan rabaa inaan u soo laabto isbitaal kale oo la geeyey
sida qoraalka uu ku qoran yahay ama warqadii cadeynta marag muujinta ay ku qoran tahay oo uu leedahay waxa qoraal noo soo diray isbitaal Digfer oo muujiyay inay luul geeriyootay labadii bishii labaad 2024 waxaan marnaba marka la helin eeda eedaysanaha dul saaran oo ah in uu geystay fal dil ah oo ula kac mar haddii la rabo in la cadeeyo falka asaga ah waxaa muhiim ah in eedaysanaha rabitaankiisa ay ku timaado eedaysanaha shantii bishii shanaad 2024 wuxuu isku soo dhiibay hay-adaha dowliga gaar ahaan ciidanka dowladda markuu isku soo dhiibay hadalladii ugu horeeyay oo reportka ahaa ay ka qaadeen wuxuu ahaa in uusan gubin xaaskiisa balse uu gubay alaabtii lay qol mudane guddoomiye garsoorayaal meesha ayada amarka ay taagan tahay waxaa la keenay gobolka Banaadir gobolka Banaadir waxaa laga qoray sida galka ku qoran statementiya laga qoray cadeyma laga qoray 14ka bishii labaad waxaa laga qoray in uusan galin dambiga loo haysto balse uu ka maqlay raadiyaha ninkii xaaskiisa gubay wuxuu cadeeyay falka uu geystay iyo xaqiiqda dhacday halkan waxaan u taaganahay waxa waaye dhacdada xaqiiqda ah inaan maxkamadda la wadaago mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sidoo kale waxaa galkeeda ku jiro cadeymo laga qoray eedaysanaha 15kii bishii labaad oo galka ay ku jirto CID-da ay ka qortay oo su'aalo iyo jawaabo ay isugu jiraan markii intervisionaha lagu sameynayay wuxuu si toosa u carabaabay oo u sheegay in uu gubay qol ee uusan gubin xaaskiisa weliba wuxuu carabaabay oo sheegay qolku waa marnaa cidi kuma jirin xaaskaygana waxay joogtay qolka chiefka sidoo kale 15ka bishii labaad waxaa laga qoray cadeyn hurgeen loo sameeyey si waafaqsan qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta cadeyntaas ayada ahne wuxuu ku tilmaamay ee uu ku sheegay inuusan ruux bini aadana gacantiisa gaarin horeyna u gaarsiinin lulna uusan dhibaato u geysanin ama uusan gurin intaa markaan ka gudubno mudane guddoomiye maxkamadda waxaa hor yimid oo ay maxkamaddu dhageysatay marag koowaad ee la dhaho Faadumo Abuukar Cali su'aalihii la weydiiyey maxkamadda horteeda waxay ka furtay inuu lul korkeeda uu qoyanaa qoyaanka asaga ahne uusan ahayn gaas ama shidaal ama baasiin ama nafto ayan uga soo urin sida ay u sheegtay waxaa markii isweydiin mudan mar haddii eeda xafiiska xeer ilaalinta dacwad oogaha sharafta leh uu ADC tibax uga dhigay in uu ku bilbilay ama uu ku shubay gaas waxaa bahasha hadalka asaga ah waxaa baabi'inayo hadalka Siid Cali uu ku hadlay difaaciisii maxkamadda uu ka soo jeediyey baar kadib sidoo kale cadeymihii laga qoray sidoo kale Faadumo hadalkeeda iyo hadalka Siid Cali waa ay isfurayaan waxaan marnaba shaki ku jirin
shidaalka in laga heli karo urkiisa dharka timaha iyo oogada intuba lagama arag Sid Cali maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay ee uu ka cadeeyay in lul oo u xiray jalabiib faaduma oo dariska la ahna waxay sheegtay markay arkaysay in ay wadatay jalabiib waxay ku tuseysaa in uu yahay erayada uu sheegayo mid uu ay waafaqsan yihiin markii xafiiska xeer ilaalinta uu horkeenay maxkamadda markaan intaas ka gudbo mudane gudoomiye Dr. Ciise Maxamed Ciimooy oo shantii bishii shanaad maxkamaddu ay wareysatay isla sanadkan maalmo ka hor wuxuu cadeeyay in korkeeda uu qoyaan ku arkay qoyaanka asaga ahna uusan ka urinin ama uusan ahayn shidaal gaas basiin ama nafto dharkeedana uusan ka urinin su-aasha imaanaysa marka waxa waaye Sid Cali inuusan ficil ku shubis gaas ah uusan u geysanin lul waxa caddeyn u ah labadaas qofood oo marag furkii halkan loo keenay su-aalo la weydiiyey kadib ay raaceen dariiqii uu ku hadlayay ama xaqiiqdii uu sheegayay Sid Cali markaan intaas ka gudbo mudane gudoomiye garsoorayaal waxaa isweydiin mudan in marka hore la helo ama laga jawaabo su-aasha ah su-aasha u baahan in dacwadda lagu soo baldhigo su-aashaasoo ah sababta natiijada iyo faa'iidada muhiimay u tahay dacwaddan xafiiska dacwad oogaha ma keenin sababta keentay in lul la gubo ama shidaal lagu shubo ma la sheegin sababta keeni kartay ee ku qasabtay Sid Cali lama curinin lama sheegin sidoo kale lama sheegin haddii ay dhacday in shidaal lagu shubay oo dab la qabadsiiyey natiijadii ka dhalatay lama sheegin sababtu waxa waaye mudan gudoomiye gubninka qolka waxaa xafiiska iyo anaga iyo baarihii kiiska iyo aragtidii aan ka arkaynay miidiyaha na tusayeen in guriga wixii ku jiray ay bas beeleen marka haddii guriga wixii ku jiray ay bas beeleen natiijadii taas waaye alaab gubisti waaye waxay ahaan lahayd ruux bini aadan hadduu ku jiro halkaa asaga ahne inuu ku bas beelo laakiin ma dhicin maxaa dhacay dhaawac baa dhacay dhaawaca asaga ah marka ma aha natiijo in qof la dhaawaco natiijadeedii ma ahayn ma ahayn in qof la dilo natiijadii ma aha natiijada ma aha in cid la waxyeelayo markaan ka gudbo midda saddexaad aan u gudbo mudane gudoomiye waxaa la rabaa oo muhiim ah in ay jirto ficilka qofka marka uu sameynayo oo faldembiyeedka ah in ay jirto faa'iido asaga uu ka helayo mar aan weydiiyey su-aal Sid Cali ee aan iri albaabka markaad ka qolka markaad ka soo saaraysay lul gacnaheeda wax mu ku wadatay wuxuu caddeeyey inaysan waxba wadan asagaan su-aashii u dhigay wuxuu sheegay inuusan waxba wadanin waxay ku tuseen marka goobta faldembiyeedka la leeyahay uu ka dhacay ama falka dabka ah uu ka dhacay wax laga soo qaatay oo natiijo ah ama faa'iido ah ee la dhihi karo faldembiyeedka eedaysanaha sababta ayada ah uu ku kasbaday ma jirin ee xafiiska uu soo baldhigay ee uu la wadaagay maxkamadda mudane gudoomiye garsoorayaal marka Sid Cali loo yimaado Sid Cali erayada uu ku hadlay maalintii ugu horeysay ilaa maalintii ugu dambeysay bisha shanteedii ahayd
ودفاعي سوءها وحو تاقناي إن أوسن قوبين دلين قانون كان مركا وحو تلمامي قضبك إيدا إيدول سارن قرين باكا هالي دونو لكن سيقودان ربا إنان أحسو إن أوجر سدح نوع أو دلك أه دلك أولكع أها يدلك كما أها يدلك كسبابك أه سدح دولو مركا دعيان أما مركا لربو إن باريس لغو سو سارو وإن أجرتا إن قفك دوشيسا أما كركيسا وحلوكيستي سابتوا محي dilka ula kaca ah magshuuf waaye waa cad yahay wuxuu ku cad yahay in dilka asaga ah qofkaasi oo ula kacayba oo qofkii saaray gacantiisa ay gaartay asugu rabitaankiisa ay ku timi markii la fiiriyo dilka kama ah guriga dhexdiisa waxa ku sugnaa xagga dumar ahaan markii loo fiiriyo xaaskiisa oo lul ah marka marnaba ma jirin cid lagu kam i karo oo kama ahaan loogu soo qaadan karo qodobka asaga ah 445 xeerka ciqaabta ma dhici karto in kama ahaan loo soo qaado markaan ka gudubno marka kasdhaafka kasdhaafka magshuuf waaye waa wuxuu san qofka rabin fal u geystay natiijadii ka timid oo ah natiijo ka weyn falkii uu geystay taasi marka ma dhicin sabteen u dhicin waxa waaye shidaal ku shubista ciyaar ma aheen cid ma sheegin in lagu ciyaarayay shidaal ku shubista ma aheen biyo in loo maleeyay sheega uu ku jiray weelka uu ku jiray biyo ma aheen ujeedka wuxuu ahaa in shidaalka uu og yahay Sid Cali oo uu ku shubay alaabti oo uu ku gubay sidoo kale mudan gudoomiye waxa jiray haddii loo baahan yahay in la dhaho qofka asaga ah dhibaato u geystay qof in aanan laga soo qaadin waayo meel duur ah oo bannaan goobta dambiyeedka uu ka dhacay waa hooy wax kasta oo qof bini'aadana lagu waxyeelayn kara ayaa laga heli karaa marka mar haddii qofkii rabitaankiisa uu ahaa inuu fal geysto ama dambi uu geysto waa inuu isla markiiba jeestaa oo haabtaa wax alla iyo waxa u dhow oo isticmaala ama wax uu ugu talagalay horey ee u yaalay inuu isticmaali karo waay waxay ku tusay marka qalabka ama furniijarka in waxyaabaha dadka bini'aadanka lagu waxyeeleeyo inaanan waxba loogu sameyn karin oo ay tahay oo kaliya in la gubo qalabkaas oo la baabiyo xafiiska dacwad oogaha ma tilmaamin mana sheegin sabab keeni karto in lul shaqsi ahaan loo isticmaalay dabka bimacnaa waxaan ka wadaa haddii la dhihi lahaa qalabka kale wax ka tari maayo keliya shidaalkii inuu adeegsaday ahayd iyadoo ay jiraan duruufaha ku xeeran oo ah inay saarneed meel dheer ay ka saarneed ama inay ku jirtay god oo laga soo saari waayay ama in derbi adag dhabarkiisa dambe ay taagneed taasi waxay keeni lahayd wax macquula oo maangal ah laakiin guryaha annagoo kale aan ku noolnahay ayuu guriga ahaa meel si gaar ah loo dhisay ama si gaar ah cilad u laheedna ma jirin taasi marka ma aheen in la isticmaalo ee la soo qaato culayska eeda ee eedaysanaha la dul saaray iyo in loo fikiro aragti ah inuu keensaday bal dambiyeed guri ah asaga rabitaankiisa ay ka timid mudan guddoomiye garsoorayaal waxaa meesha ayada ah imaanayo haddii dhakhtarkii lagu sameynayay su'aalo weydiinta oo ku tilmaamay in uu ka qalin jabiyey 2015-kii 2014-kii bishii koowaad 26-keeda uu falkaanu dhacay bimacnaa waxa waaye 2015-kii tira ahaan waxaa laga soo qaadanaa 2023-ka marka 2015-ka ilaa 2023-ka
meesha ayada waxaad arkeysaan in ay tahay 8 sano muhiim waaye maadadan ayada ah in loo qoro 8 sano ayay waxbarashadiisi iyo xilliga fildambiyeedka uu dhacay ama bukaanka oo xiriir la yeeshay u dhaxeeyo markii la weydiiyay doktor Siid doktor Ciise Maxamed Aymo wuxuu ku jawaabay 11 sano ayaan ku shaqeynayay xirfadda marka su'aashu imaanayso waxa waaye hadii dhaqtarka uu qalad uu qalday taariikhdiisi iyo noloshiisi ma keeni kariyaa cabir lul dhibka dusheeda saaran ma ku keeni kariyaa xisaab ahaan 99 ama 89 inuu dabka yahay ma ku keeni karaa jawaabtu waxa waaye waa maya ma ku keeni kariya marka uu tilmaamay in uusan ku sameynin wax baarisa ee uu keliya uu saaray dusheeda silver cream mudane guddoomiye garsoorayaal silver cream waxaa lagu gadaa farmashiyooyinka xamar $1 la gadaa qofka markuu daboolka ka qaado shay gubanayo oo hufta ama uumitada ay soo gaarto oo dabkaasi gaaro silver cream ayaa loo isticmaalaa marka waxay ku tusee culeyska iyo dhibka jira xilliga asaga ah in uu ahaa xilli laga maarmi karay in wax weyn la sameeyo sidoo kale mudane guddoomiye luul Siid Cali markuu bannaanka u soo saaray ayada iyo caruurta sida ay caruurtaba ka marakaceen inuu ayagu soo saaray hurdadani ka kiciyay cid kalena aysan jirin luul way soo dhaqaaqday waxay u soo dhaqaaqday sida ay sheegtay maragii koowaad Faadumo gurigeeda laba si ay u kala dhahday mar waxay tiray ayadoo iyo caruurteedu albaabkayga taaganaan arkay marna waxay tiray ayada iyo dad kale oo gurigeyga hortiisa taaganaan ka furay Faadumo gurigeeda iyo guriga Luul waxaa u dhaxeeyo wada 20 meter ah waxay ku tusay marka mudane guddoomiye wadadaas 20 meter ah in uusan u socon karin qof dab khatar ah uu soo gaaray masaafadaas 20 meter ah waa degmada Dharkeenley wadada la dhaho waa ugu weyn tahay waayo wada bacaadka marka la dhahayo laamiga laga reebo taasi marka waxay ku tusaysaa inay ahayd qof xayi ah oo socon kartay calina uu kaga tagay dhaawac midda muhiimka ah waxa waaye mudane guddoomiye garsoorayaal Faadumo waxay carabaawday ay maxkamadda horteeda ka sheegtay in ay ku hadaaqaysay ereya ah laa ilaaha illallah iduu i caawin oo ay tiri wixii ku soo celcelinaysay dhowr jeer meeshaas ayada ah muhiim waxay u tahay haddii uu jiro qof wax yeeleeyay lul waa ay sheegi lahayd waxay dhihi lahayd qof baa dhib ii geystay laa ilaaha illallah waxay dhihi lahayd nin baa i gubay iduu i caawin waxay dhihi lahayd Siid Cali baa dhibkan ii geystay eedoy ogow i caawo ma dhicin marka su'aasha imaanaysa waxa waaye ama Siid Cali la jooga ay ka cabsanaysa maya waa uu ka tagay kaligeeday ahayd marka maskaxda bini'aadanka waxay keenaynin marnaba in qofka uu sheegto dhibkii gaaray ee uu gurmad ama gargaar uu weydiisto laakiin uu ku hadaaqi waayo ama uu sheegi waayo ciddii dhibka u geysatay muhiimay u tahay dacwadan sidoo kale markii isbitaalka la geeyey oo ay tiri Faadumo gurigaan rabaa inaan ku laabto yaan kugu wacaa waxay si toos ah u sheegtay taleefan number oo maskaxdeedu ku jiray taasina waxay ku tusaysaa ogaalkeeda iyo caafimaadkeeda xilliga asaga ah inuu fiicnaay markaas markii la gaaro marka dhakhtarka Ciise wuxuu si toosa u carabaabay
إن لول أي وشيكتي إن أي أورلايدا هاي لكن أوسم كقادين وحدي ستة أي أن أوشيكين لبك عدة أوجي ستي مهمة يا هاد إن أي وشيكتو والله بدي قفوضو وهدوا ولك هيلي كري إلي سنة هدو يا هاي ميتكوسي فوبي إد مانت الله هست إنت أصبحت تسير مركا إن أي سنجرين oo mala lagu dhisay eeda ee hukumki aan ka soo qaadanay raacsanka intaas waxaan rabaa inaan ku daro ee aan maxkamada la wadaago una soo gudbiyo warqadihii laga qoray eedaysanaha booliska oo ka qoray CID-da oo aan hadda ka hadlayay oo cadeynaysay in uusan gubin xaaskiisa ee uu gubay qalab ayadoo qoraal ah sidoo kale waxaan rabaa maxkamadda in aan la wadaago warqadii furgeynta lagu sameeyay oo ay isku taariikh yihiin warqadaas oo la qoray 15 bishii labaad okay kurgeyntii waa la hayaa dokumentiga soo kale waa la hayaa marka dokumenti aan lahayn hada soo gudbinaysid dalka maxkamadda lagu gelinayaa laakin dokumenti maxkamadda ay hayso mar labaad in la geliyo macna ma sameeyayso dokumenti aan lahaynin waxaan haynaa cadeen ajalad video ah ee lul abeed abdulaziz maxamed oo ku tilmaamayo in dibka dhacay uusan ahayn dib Siid Cali uu u geystay shidaal ku shubay dab qabadsiiyay gabadhiisa dhaawacay kadibna ay u geeriyootay inuusan ahayn video baan ku haynaa waxaan jeclaan lahayn cadeyntaas ayada ah inaan soo baldhigno USB ay noogu jirtaa in naloo daaro ma wadataa kombiyuutar ku soo bandhigi karto shaashad diyaar waay inta aan la daarin waxaan rabaa inaan sii sheego wuxuu tilmaamayaa Aba Cabdicaziis in wiilka iyo gabadhuba ay caruurtiisa ahaayeen isla markaasna aysan jirin xurguf ama qalad ayaga dhexdooda ah ee gaarsiin kara meesha maanta dacwadda ay gaarsiisan tahay waa qoraal waa cadeymo video ah oo hadalkiisii ah oo video ahaan looga duubay baraha bulshadana ay ku jiraan cid kastana ay daalacan karto laakiin waxaan ugu talagalnay in eedaysanaha difaaciisa ay qayb ka noqonayso maxkamaddana aan soo baldhigno waan daawan doonaa hay'ad si wada wixii kala dhamaystiran ma jirin marka wax ka duwan taasi oo keentay balse carada iyo xanaaqa waxay ka timid markii la yiri waa maqan yahay magaaladu ka maqan yahay markaas waaye marka uu xaalka uu isbedelay laakiin dhacdadii horey u tiilay waxay ahayd dhacdo aanan ahayn sida maanta loo dhigaayo oo ah inuusan Siid Cali cidna dhibaato uusan u geysanin dhaawac iyo dab dhaawac iyo dil intuba marka intaas ka gudbamulana gudoomiye waxaa ayaduna xusid mudan in Siid Cali rikoorkiisa uu yahay rikoor fiican macnaha CID-da baarista ay ku sameysay uusan ahayn qof horey u galay dembi ama ku sifoobay dembiga noocaan oo kale ah sida caadeysta oo kale inuusan ahayn su'aasha imaanaysa marka waxa waaye ma loo helay qaabkii ama sidii la rabay in lagu soo saaro in fal dembiyeedkan uu u dhacay maya cidda keliya mudan gudoomiye oo tilmaami karta ama sheegi karto sida ay wax u dhaceen Siid Cali waaye Siid Calina dhaar kadib 5-tii bisha 2024 ayuu maxkamadda horteeda si toosa ugu sheegay in uusan ahayn eedaysane ama dilaa geystay fal dembiya oo dil ah
intaas kadib marka hadii ay jiri lahaayeen waxyaabo qariin u ah ama waxyaabo shaki ah ee looga shakin lahaa in ay dhici kartay arintan ma jirin lul aabaheeda si toos ah hadda markaan dhageysano uga sheekeyn doono ee asaga ayaa nooga dhow mana dhicin laakiin culayska yimid wuxuu noqday maqnaashihii maqnaashaha waa qodobka 39-aada saaran xeerka ciqaabta eedaysanaha qofku waana ka maqnaan kariyaa goobtii uu fildambiyeedka ku galay marna asoo joogaa lagu qaban karaa marna waxaa dhici karta inuu asagu isgeeyo laakiin su'aasha u baahan in maskaxda lagu haayo waxaa waaye mudan guddoomiye fildambiyeedka oo guriga la gubay markuu dhacay dhaawaca lul soo gaaray markuu gaaray geerida iyo dhaawaca isla goobtii fildambiyeedka uu ka dhacay kuma dhicin laakiin markaad aragtid qodobka 434 ee xeerka habka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa loo dhigay tibaaxdii la raaciyeyna laga dhigay marnaba lama xusin inuu dhaawac soo gaaray muhiimayna ahaad balse waxaa laga dhigay qof dilay bimacnaa falka meesha uu ka dhacay in isla qofkii uu ku geeriyooday ayay u eg tahay taasina waxay keenaysaa ay ka hor imaanaysaa caddeymaha markhaatiyadii maxkamadda la hor keenay sheegistii ay sheegi lahaayeen waxyaabihii ay ku dareemeen ama laga soo qaadan lahaay qoyaankii dusheeda saarnaay ama ooraah ay u gudbisay hadday jiri lahayd marka waxaan codsanaa inaan intaas ku soo xiro haddii aan la keenin qof marag ah haddii aysan jirin khiraal eedaysanaha uu qiranayo wax loo isticmaali karo 434 qodobka asaga ah laguma dabaqi karo sidaasi darteed wuxuu ku yahay culays aanan baaris ku dhisneyn xafiiskana uu la imaanin caddeymihii la rabay inuu ku soo baldhigo isaguna aysan ahayn mid afkiisa ka timid haddii la rabo in wax la raadiyana aanba waxbaba oo caddayn karo inuu ninkan yahay mas-uul dembi oo ah dilka lama hayo tan ugu weyn waxaa waaye isbitalka warqadiisa mudan guddoomiye markaan aragno ee sheegayo digfer wuxuu leeyahay waxaa waraaqna looga soo qoray isbitaal Madiina oo kaartidii moortada tilmaa warqadda geerida tilmaamaayo wuxuu leeyahay waxaa qoraalna looga soo qoray isbitaal digfer ee lagu tilmaamayo in 2-2 lul ay geeriyootay qoraalkaas asaga ah marka ayuu tix raacayaa wuxuuna leeyahay waxaan aragnay qof korkeeda faashad ay saaran tahay ee dabkina u geeriyootay geerida waxaa keeni karto caabuq qofku ku dhaco geerida waxaa keeni karto infection oo 8 maalmood ayay isbitaalka ku jirtay markii laga bilaabo 26-kii bishii 1 ilaa 2-kii 2 lul waxay ku sugnayd 8 maalmood isbitaal digfer 8-daas maalmood 2 ayaa u furnayd inuu dhaho waxba lagama qaban karo dibadda ha loo qaado ama inuu dhaho qaata guriga geeya qofkan organiskii ama xibnihii la rabay inay sii noolaadaan way sii dhammaanayaan aalad baa jirta dhaqaatiirta ay ku ogaadaan 2-diiba ma dhicin waxaa cajiib ah marka in dhacdadii markay dhacday uu gacanta ku dhigo la wareego isbitaalka natiijadiisiina ay noqoto sariirtii uu ku hayay inay ku geeriyooto waxaa dhici karto geerida inaysan ahayn dab oo lul hadday dab u dhiman lahayd waxay ku dhiman lahayd 26-kii isla goobti 27-kii dhiman lahayd 28-kii dhiman lahayd 29-kii waxaa kada ilaa 1-da February way geeriyoon lahayd intaasoo dhan hadday geeriyoon weyse waxay ku tusaysaa marka inay ahayd qof raadinayay inuu sii noolaado waayeyse
cilado kale oo soo baxay in laga hortago tan ugu qatarsan waxa waaye mar hadii aanan lagu sameeynin autopsy ama aanan la dilaacin ee aan la fiirin la fiirin gudaheeda lana ogaanin sababta ay u geeriyootay cid dhihi karta ma laha waxay u geeriyootay dab laakiin qof kasta wuxuu fiirinaa waxa dul saaran markaasuu dhahaa dab waxaa jirtay jawaab halkan ay ka dhawaajisay faadun oo xikmad weyn ku fadhiso oo ay ku tiri eedooy waxaan ka baqaa caruurteyda in aabahood uu geeriyooday anigana aan ka tago oo ay aabbi iyo hooyo la'aan ay ku noolaadaan faadun waxay ku jawaabtay looma dhinto dhib ee waxaa loo dhintaa ajal marka waxaan leenahay luul allaah u naxariisto maalintaas waqtigeediyaa dhammaaday laakiin uma dhimanin culayska iyo eedda xafiiska xeer ilaalinta oo dul saarayo siid cali maxkamadda waa mahadsan tahay waxaan rabaa inaan abakato mahadsan tahay marka waa lagu soo bandhigayaa iska fadhiis abakato waa idin ka dhamaatay soma abakate wax kasta oo saaxiibka oo ka hadlay maxkamaddu waa qortay waa la rekoodgareeyey waxaa la rabaa wax cusub oo aada ku siyaadinaysa difaaca hadday jiraan inaad toos soo gashid waa mahadsan tahay maxmuud waa mahadsan tahay sagaan kadib waxaan rabaa waxyar inaan ka hadlo koo horta waxaan rabaa qodobadii la jibiyey intii maxkamadda ay socotay heerka cadka ciqaabta soomaaliyeed inaan bidhaamiyo ma aan tilmaamo waxaa kaloo aan rabaa inaan iswaafajiyo qodobadii qodobka la isticmaalay iyo dhacdadii marka haddii aan ku hormaro eedda ay soo gudbisay xafiiska xeeraha guud ee qaranka soomaaliyeed eedda koo ujeeddu wuxuu ka dhigay horta qodobka 71-aad qodobka 71-aad wuxuu ka hadlayaa waafaqsanaan eed ee kama hadlaya soo gudbin eed meeshaas waxaa cad inuuna eed soo gudbin eed soo gudbinteeda wuxuu u adeegsan lahaa sida uu qabo qodobka 70-aad kaas ayay ahayd inuu adeegsado weliba qodobka 71-aad markuu adeegsada farqad uu leeyahay muu caddeen farqad ay tahay waxaa kale oo loo baahnay xataa haddii uuda isticmaalaya hab waxay jirto oo loo qoro in qeybaha kala duwanooda inaa u isticmaasha qodobka 70-aad ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed ayaa waxaa waajibinayaa xafiiska xeeraha guud ee qaranka in uu kusoo galo dacwad dhegaysi ah qodobka muu isticmaalin qodobka mar hadduuna isticmaalin waxaa siyaabo asbaabaha u isticmaali jiray asbaabaha u isticmaali waayay waxaa ka kow ah kow qodobka farqadiisa koowaad waxay leedahay markii uu helo warbixin baariseed ciidanka booliiska soomaaliyeed ama baarista wuxuu soo gudbiyey isagoona haysan baaristii booliiska isagoona haysan ayuu soo gudbiyey sida uu qabo qodobka 26 farqadii 3-aad ee heerka hadka ciqaabta soomaaliyeed wuxuu soo gudbiyey ATC waxay ku taariikhaysan tahay 18-bishii 2-aad horena waa uga dhawaajinay maxkamadda gobolka intaan joognay 18-bishii 2-aad ayuu soo gudbiyey sanadka 2024 haddaa fiirisid baaris gungaarka wuxuu soo galay xafiiska xeeraha guud ee qaranka 19-bishii 2-aad 2024
waxa cod marka isoo qabaarmooga oo wax gungaar haysan inuu eed soo gudbiyo xafiiska xeerada guud ee qaranka wuxuu xaq u leeyahay inuu la wareegi karo baarista guud ahaan mana uu sheegin sida uu u baaray cidii uu wareystay xafiiska xeerada guud ma sheegin wuxuu ku soo lifaaqay baaristii ee soo gisay hay'adda CID-da hay'adda baarista qodobkaas sababaha kale uu uga leexdaa waxay tahay xafiiska xeerada guud sida uu qabo qodobka sidii uu qabo qodobka xarfkiisa a haddii uu ku qancaa cadeymaha warbixinta hore ah in uu eed sameeyo eed waafaqsan qodobka 21-aad meeshaas ayaa 21-aad soo gelaysaa waxa cad inuu cadeymihii uusan hayn isoona qancin ayuu wuxuu soo gudbiyey eeda marka saas awoodeed qodobka dhan waa ka tegey xafiiska xeerada guud ee qaranka bacdama ahayd dalabkan inuu ku soo galo maxkamadda qodobka 7-aad uusan isticmaalin haddaa fiirisa eed guud ahaan daba iyo dacla haddaa fiirisina kuma jirto meel uu ka carabaabay qodobka 7-aad taasoo ruqsad u siinaysay ama u ogolaanaysay inuu ku soo galo dacwada dhageysigeeda mar haddii uusan sharci ahaan uusan xafiiska xeerada guud ee qaranka uusan marin dawgii caadiga ah ee xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed waxaa jooga un boodhigaa jooga korkiisaa jooga laakiin sharci ahaan waa ka maqan yahay mar haddii marka sharci ahaan uu maqan yahay waxaa noo tilmaamaya waxaa ka dhalan kara qodobka 9-aad xarfkiisa ba xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed taasoo qasab ka dhigayso oo in loo hogaansamay tahay oo baaba ka dhigayso tallaab alaala tallaabadii la qaaday ilaa xukunka laga gaarayo waxaa sii xoojinaya qodobkaas qodobka 9-aad fardadiisa 1-aad xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed oo wax allaale wixii tallaabooyin kale soo qaado dhan baaba ka dhigayo intaa markaa uga baxo xeeraalinta qaladaadka ee kasoo bisay habka ciqaabta soomaaliyeed oo la rabay inay kusoo gasho maxkamaddu waxaan u gudbayaa hadda qodobka 434 ee xeeraalinta ayna kor saartay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed ee kor saartay eedaysana Sayid Cali wuxuu si cad u sheegayaa in kas qof loo dilo kas marka la leeyahayna waxaa ka dhalanayo waxyaabo badan oo la rabo in la cadeeyo waxaa sheegaya kow in la cadeeyo qodobka 23-aad farqadiisa 1-aad ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxaa kaloo sheegaya qodobka 24-aad 1-aad farqadiisa ah ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed 1-aad waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso in la cadeeyo ula jeedo fikir ninkan uu ku fikiray fikir uu fikiray xafiiska xeeradaha guud ee qaranka uu soo gudbiyey ma jirto fikirka Sayid Cali ku fikiray isaga soo gudbiyey wuxuu leeyahay aniga waxaan muraadkayga ahaa inaan alaab gudbo sida xafiiska saaxiibkii qaranka iga horreeyay uu sheegay gubasho ma ahan keliya qalabka kow oo qof lagu dili karo waxyaaba badan oo ka dhawaaya jiray marka fikirka uu ku fikiray inuu alaab gubto ayuu caddeeyey wax ka horyimina ilaa hadda ma jiraan sideeda kale garowsho iyo ku-talagal oo jiray ma jirin marka meesha waxaa caddeynaysa kow in habeen 4 saac wax ka dambeeya ahayd habeen 4 saac wax ka dambeeyana qaalibiyan qof kasta oo bini-aadana sirintiis ayuu saaran yahay badana meeshaa waxaa cad in marxuumadda allah u naxariistay luul sariirteeda ay ku jiifanaysay ay joogtay sabab loo keeni kara qol kale ma jirto haddii la keenayo qolkaas waxay sababtay u timid in la caddeeyo wax caddeyna ma jiraan waxaa kaloo aan rabaa in 3 waxyaalood oo shardiga aheyd oo in la helo ay aheyd midna aan lagu dhisin eedan maxkamadda hortaala 1-aad
عدينت أسوبيي السنة وكنت المامي إن أقول جوبيي ما قيرن إن أسوء لكعة وأقولي مرحوم الله ونحرسه مرقاتي محكمة الله كان مجرو قبير كتل به مجرو كل هذا مركان سجارة وسيت المامو محكمة مركان تاجنين وقبلك وحانت المالي إن قبير لقى مرمان إيتاي قبير ك هذه السنة يومئه دكتور عادي قبير باتولوجيستا وكنت تخصصي فللك دمبيه ده قبير بدنا وده في جوجو تتابعه جدي هول راجرة قبير كاس لما هذه السنة وحالك الشيء كري بركم إيش وحال سكوا يا واحد تاي وكشوي وكبل بلاي السنة الأولى جوري أيام كشوي مرك هدي مرحومة أنت نولد واقع عرباونا هدي للشيء اللي هاي قبير لوجين هاي والشيء اللي هاي دب كم إيش وكبل لامه إنه كبل لامه مرحومة ده أمير وكبل لامه جوري مدة ذكره حفيز كحيل حفيز كحيل إيه ديسه وحوق عرباوي لنا هذا أو إسقلاف سن أو كينا شكل لفتجيسة وحوق تاجي هاي كل شوي كبل بيني لما أري أصومالي أهو أقف كسر أصومالي وكران كرئني كلا دويني ما نقول شن جيرك هذا دي لا بيعمل كسر بلا يعمل كبل بلوا كلا كران كليا ماشى سواه عط حفيز كحيل الجود كران كه إن أصلا حقيقة هين بوجه دعي، بس لما بكل بدود قاعد وكل فك شو بس بالبلس وعلى بكل بدود وكل الدول. مر هدي عمرك لا عدينين وح عدينا عن لهين. وحد قال لنا سحبوك ولا يعني رسنا حبوك رسنا كل اسمه الرئيس لنا عليه. وحد قال لنا وحد قال benefit of doubt. معنى إن فائدة الشك وحدهاي فائدة الشك ما في يدنا أطهاي وراء فائدة كسر الشك أو يماله وحدنا أطهاي هذا سنة هذا سنة كل يوم هذا سنة كسر وانا قاعد وجرت مرت سنة كجرت فائدة الشك ما كم حكي نساء فائدة الشك ما حكي نساء إن وح الله لو يدنا وآه هذا سنة لاستعماله أما ما فصيره أما فرلك للشغل إنه حيثاً أحلى استعماله تاس أيتها مبدأ جود أو حيد أو أخ عدالة حال ذاك الدول أو كست أجرة وإن لو استعمالها هاتو هبك هاتو فصل قانونك هاتو ملا أولك أو لا شيء كذا بيسكر ركيبه وحيداً أحلى وإن لو استعمالها هذا سنة أيضاً دور سيود أكو إيمان كرتوا، ومهم مر إن الإلهي قيني كبود، وشيء غيره إن أرسلنا وحيدنا الله، أرسلنا مركم حافظنا الله، قبله الله نحرسته أفر صاحب النمو، هدي عقلي الله فيريه وحجيبتا كل كير جيبك، وأذكر هاي سقول يرلوجي فيه، قف جوري كابكاء إسكاله بيت واتاس. وحيا ما كانوا شكي كثيرين أيوة حاسية هم رأسوا تمامه واي وآه حيرا لها إنه فالإيسن إيديس يقولون يا كشوي بالبلاي وعلم شنجير وخلا قران كرا ويدو كانوا أقوين أو شكي كثيرين أيوة واحد تاي أما فإذا أكين يسو أهلا سنة واحد تاي مركي فرق أولاعي سيدو ساحب في إيهور يا قرانت وشاكي ويبحث الوين وقاسي أيضو عوانات دل فريسو gabadhii inta la keenay faadumo waxay qeyratay afkeeda ka sheegtay aan rabaa inaan ku daro abukaata aan tuu sheegay way ooyneysay caawimaad rabtay waa ala calaysi alaacal waa fahmi karnaa kelmadaas alaacal waxa waa wax qalad ay suubisay ayay ka ala calaysi qof hadii wax loo geystay uu magacaabi lahayd wixii uu geystay mideeda kale faadumo waxay maxkamad doorteeda ka qirtay in af uu waxa ay soo ka beensiin cali aan gubin midada kale waxa qeyra macquul ah annaga Soomaaliyeena waas naqaana aada waxaan jecelnahay inaan ogaano meel xaq ka dhaca hadda uu arreen wax ka soo ogaano qof daa waxaanu guriga kugu yimid su'aashu guriga saa weydiinay su'aalaha macquul dhaca waa
meeshaas waxaa cad markaa in luul qof qalbi fiicnaa ahayd been ay sii sheegin laakiin waxay sheegtay ilaa hadda banaanka la keenay sababta loo keenayna waxay tahay sababta loo keenay wayna waxay tahay waxay dal u tahay eedaysanaha midda kale aan rabo inaan ku daraa waxay tahay marka laga hadlayo marka laga hadlayo uu leeyahay xafiiska xeeladaha guud ee qaranka guri intuu ku gudbi ku soo xiray xirid marka lagu xiro waxaan ognahay dabku inuu la falgalo oxygenka oxygen mar hadduu la falgalana qofka bini-aadanka waxaa waaye haddii kuleel badan uu jiro isagoobta ku dhibanaysaa qofka isagoobta ku dhibanaa markii hal mar aan neefsatibisa ku filo haddii kuleelka xaddaaf yahay haddii kale oxygenkaasa waxaa waaye waa naqaanaa sida khatiirta inuu sheegaan ama culimada kimistiga boqolkii koob labaatan ayaa ku jirta hawada haddii qiyaastii 17 uu gaaro qolkaas oxygenkiisa qofka wuxuu dhumanayaa qiyaasta haddii 12 uu gaaro oxygenka qolkaas uu gubanayo 12% keliya inta ku jirta haddii gaarto qofka madax xanuun warwareen labolabo waxaasaa ku imaanayo iyo culas haddii 9 uu gaarana miyirka ayaa ka taga qofka oo waa biswaay wuxuu noqonaa qof oo kooma gala haddii 6 uu gaarana neefsashada istaagayso wadnaha istaagayo meeshaas waxaa cad intaba inaysan dhicin oo qol inuu ku xiray in ay tahay sheeko aan macquul ahayn midda kale aan u laabanaynaa waxay tahay taasna waqtigan ayay ku qaadanaysaa qof xataa inuu noolaado haddii intaas ay la kulanto marka albaabuu ku xiray oo banaanku ka taagnaayo inta gubanaysu sugayo waa sheeko bala awaal ah waxaanu xaq u leeyahay eedaysanaheenna inuu shakiga ka faa'iidaysto ayadoo benefitdaad xaq u leeyahay midda kaloo jirta waxay tahay fuuqbixid waxa dhahaa dhici kara mar haddii dab uu dhaco ilaa hadda heerka fuuqbixideed uu gaarayo wax sheegay ma jiro meeshaas waxaa ku cad in waqti badan aysan ku jirin marka fuuqbixideed waa la cadeyn lahaa fuuqbixidana kolle waxaa jira formula la adeegsado qofka soo binaadeen waxa waaye waxaa ku jiro jirkeena biyaa u badan 4% to 6% ay gaaraan iyadoo da'da iyo ilmaha iyo ay ku kala duwanaan karaan fuuqbixidaas nama sheegin fuuqbixid haddii dhacdana qofka 2 maalin bis uu noolaana ka badan ma noolaan karo marka in cabaar meesha lagu hayay sheekadaasna meeshaas ayay ka baxaysaa oo macquul ma aha waxyaabaha aan macquulka ahayn oo kale ee xafiiska xeeraalinta sheegeena waxay tahay sid cali haddii uu rabo inuu guriga guro wuxuu ka bilaabi lahay qolka jiifka sid cali waa nin dhalinyaro ah 20 jir ah jecel hayay rajo ku jirtay xaaskiisa inuu la noolaado wuxuu suubinayaa waxay ahayd wax xal laga gaari karo wuxuu qolka yar u gubaa waxay ahayd in arintaas xoogaa inuu dareensiiyo gabadha inuu jecel yahay dhalinyaradana way suubiyaan qaar xataa waxa iska soo tuuro buundooyin qaara ayagalatood isgubo sida cali sabab marka loo dhihi kara ma jirto muxuu u gubi waayey guriga taasna waxay noqonaysaa waxaa la ictibaarayaa benefit dadka aan usoo sheegay markii 20 jir waay 20 jirna kulli waa soomaalida hore utiri intuu geed ka boodo tale ka boodaa midda kale oo muhiima waxay tahay wado sid cali waxaa la yidhi sid cali siduu cadeeyey ayna ku raaceen khadiijo iyo ciise in uu jalbaab soo saaray ayuu maxkamadda horteeda ka qiray labada dhinac kalena waa ku raaceen oo in uu gabadha u gurbaday
oo kisbab soo saaray waa la qireen labada dhinac oo kale oo maxkamada la hor keenay faaduma iyo dr ciise mid ugu weyn ugu muhiimsanaa waxay tahay dr ciise maxamed ceengooy waa sarkaal guud dadka caadiga lama mid aha waa sarkaal guud waxaana qeexaya qodobka 204 fartadiisa c dadka mihirada bulshada wax u tiraysa leh waxaa waaye waa sarkaal guud sarkaal guud haddii uu dembi arko sarkaal guud haddii uu dembi arko uusan soo gudbin in ciqaab uu muteysanayo cid kastaa og meeshaa waxaa cad in ciise maxamed ceebooy wax dembi uusan arag gabadhan inuu wareystay waa caddahay sababta loo qariyo ma dhaqaano waxaa markhaati u ah inay caddahay sababta loo qariyo hal qol ayay ku wada jireen doctorka iyo faaduma faaduma dhinaca waxay ka leedahay nambarre ayay isiisay doctorka dhinacna wuxuu ka leeyahay way halbi weysay waa kelmada iskhilaafaya danna waxay ugu jirtaa sayid cali waxaa kale oo xukunka lagu dhisay oo yaab ah oo la leeyahay taleefanna ayaa meesha ku gurtay intii ay socotay dacwada maxkamada gobolka banaadir wax taleefannaa noola keena ma jirin maanan arag kamaanan hadlin mawduuc taleefanna meesha lama keenin gabagabadii markii la kala tegayaa laba taleefan la keenay ma naqaana aniga xataa waxay yihiin middeeda kale xataa taleefanada iyo wax isku xiri kara guul allah u naxariiste wax caddeeya ma jiraan sabab marka loo dhigi karo taleefanadii ayay haysatay qolkan la joogtay ayadoo 4 saacadoodba tahay sariirteeda joogto daalaneed maalinta soo shaqaysay middeeda kale waxyaabaha macquulka aan ahayn oo la yaab kalaa waxay tahay shubid iyo bilbilid marka la sheegayo xaaladda ay ku sugnayd xataa luul lama sheegin telefoonka in la adeegsado maxkamadda horey u mamnuucday xaaladda ay luul ku sugnayd lama sheegin xaalada waxay muhiim ahayd in la sheego sidau qabo qodobka 41 ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed xaaladaha dembiyeed ee tanqofeed in la cadeeya wax la cadeeya ma jirto waxaa la rabaa in la sheego dabeecadda dembiga nooca dembiga ujeedada dembiga loo galay habka dembiga loo galay waqtiga dembiga la galay wax hadda intaas xabad in loo cadeeya wax la cadeeya ma jiraan intaas waxay caddaynaysaa in malaa-awaal uu ku dhisan yahay xukunkan maxkamadda gobolka banaadir ee kor saartay waxaan ugu muhiimsanahay oo shardi ahayd in la helaa waxay ahayd waxaan isku haynaa anaga xabiiska xilaalaha anaga waxay tahay in si cali isku hayaan xabiiska xilaalaha wuxuu taagan yahay wuu ku shubay wuu ku bliblay inkasta labadaas kalmada iska soo horjeedaan sidcan wuxuu taagan yahayna guriyan ku shubay haddii loo geyn lahay qof dhakhtar ah oo batolojista ah oo baari kara qofka wax gaara dhakhtar lama raba caadi ah ama kuruuriga ha ama qaliin ha ahaada ama ha ahaada dhakhtar medicine caadi lama raba dhakhtar waxaa jira falalka dambiyada dhacay baara haddii loo geyn lahay xataa waa badanaa waxaa waa qulooyinkaan suubiyo baarista waaye oo haddii loo geyn lahay uu kala caddayn lahay dabki inuu ayada ka bilaabmay ama inuu ka bilaabay guriga waxaa intaas rabaa inaan ku daro xafiiska xilalaha guud ee qaranka markii uu ku jiray asbaabtii rafcaanka uu ka hadlayay waxaa jirtay howlo kale oo galay oo annaga aana shaqul ku dhaheen laakiin inaan wax ka dhahna ayaa mudan xafiiska xilalaha guud ee qaranka ma naqaan meel uu ka keenay aniga wuxuu gaar iguu sheegay inaan iri gabadha ma dhiman maxkamada soo hore kuguma sheegin inaan loo goleyn wada sheekaysi in dacwada ay socoto ya khalaas banaanka iskaaga baxay banaanka uga bax hoolka
waxaan salaamayaa dhammaan maxkamadda iyo warbaahinta iyo xafiiska xiriirada guud ee qaranka iyo qareenada sharafta leh iyo mujtamaca soomaaliyeed oo kasoo qayb galay. Madaxweyne Guddoomiye, aniga ciwaanka aan rabo inaan taabto wax ka sheego mowduucanta ugu weynaa saaxiibada ayaa sheegay. Waxaan rabaa kaliya inaan wax ka taabto falka dhacay iyo min jihati shareecada xaggeeda inaan wax yar ka iftiimiyo anoo daqiiqadahana soo koobaya. Mudane Guddoomiye, garsoorayaal, falka lagu eedeynayo eedeysane Sayid Cali waa qodobka 434. Waxaan rabaa marka inaan taabto marka koowaad 434 ama aan dhaho fal camdi ah oo kas loo geystay shuruudaha uu leeyahay iyo waxa laga rabo. Waxaa u shardiya oo shardiga koowaad uu yahay, horta kow wuxuu leeyahay arkaan waa leeyahay, shuruudna waa leeyahay. Kow, qatliga camdiga wuxuu leeyahay 3 shardi. Shardiga koowaad waxa waaye
أن يكون القتيل معصوم الدم قفك هرتا قتيلك أو دلتي إنو الدم كيس معصوم يكون وقف معناه لا دوري شرعي دوري إنو يهي وشر شرط لبعض وحو يهي إنو بسبب الفعل الجاني إنو أدن تنوى شرط شرط الصدحات وحو يهي مقصود كي جنعة أن يقصد الجاني موت المجني عليه إنه قفك جانجا وأقصدي موت المجني عليه قفك دنتي إنه أقصدي سلاس أوجد سعلنا أوشاري وحشاري إنه سن أقصدي فالقصد أوجيستنا أي سنشرين حاول كبير أصغر نسيه وكرو شيء جا مدي هراء نص كده محوه وحنا كسوق عطي موسوعته الفقهية الإسلامية لو بقول تضواتني الله وشعره وليها وليها هي قتل عندك يشبه عندك معناها فرق يا مركو شيء جا وليه وحلاقة في دينا يا القصد وقصدك هي وحاها كلها لغا فيرنا هي آلة المستخدمة في القتل آلة اللوغيسة قتل مركا حدي عن لحينين قصدك أو فالكان وصن أقصدين لما صاري كرو فال بلأة أو عمدئة كتاب كان وكتاب الصومالي أيو تقانو منهاجك معناها عيساد آد سوماري أتقانا أقول نقاطه كتاب كان وحولي هاي كسرات الوهاجك شنبق الصد يكو وحولي وحوكا الله يا فالك عمدك آه شروضاء وخصو بنانكر فالك عمدك آه وخصو بنانكر أقولي هاي وحولي يكو إنما تجب موجب القصاص بإقرار أو عدلين وحكو سقناك رابو لي هاي لبشي فالك قصاص تكينا وقتل قدلك بإقرار أو عدلين بإقرار لما هاي وسيد علي ما أنت انتو محكمة سوء استيقى هدو دينا فالك أنا قلي واركو ماشو كل ما الله حدين لهي لها لو مرقاتي أو رقعة أو عدلة أو مرؤالة أو شروره مرقاتي اللي جربي لجه علينا فلكم ناس وكنا معنا وركي صدام مرة حدين سي علينا أوصي شيئين أصبو أو سببي فلك دعي أو شيئي صوتا يو وحا مقصد كسوءها مرقاتيال شيري وح كدو وركي سنة عيسان شرين وحي نقوان عيسا ورك أصوء شيري وح داما إن عيسان شرين شيري صدحات وعن روائنا تلماما وحيتها قصاصة مدينة قدورية سيدة كتاب كان من هاتك بقو شيري وانحل قصاصة وحي كمتها أما هذا مركب كوباد هو سوى فقسم آية صدني الصدحات سورة الإسراء وحيله هاي ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا بدك السلطان ذا وإله سيء عفجي سكرها ما يمه سكرها فلك الدعابة وحلقوا الدين لها أما العفو ها هذا أما ها هذا قصص بدك وحلقوا الدين لها وحكم ذا بد أنجارين أو صغيرة ايا كاميرا كتاب كان مركو و خيله من هاد كو خيله هي و شيغا يا اني اي قصاصتو اي تاهي دخل و خيله هي 509 و خيله و صحيح ثبوت لكل وارث و ينتظر قائمه وكمال السبيان و خيله هي حدي قتل و دو قصاصتا ايي و خاي نكونيسا شي دخل اه ارقتيده علما الا احترامه واي ايغا ارقتيده
دينع أي نقانا يسوع وكمال السبياني من السجود حق إليه واي معنا حق إليه سيد علي حق إليه واي ربما أو أي وحدن أو أي أي شيء لهاي ما أنت هذي أركتي على لهاي مركا إن أركتي ده يصير منات كل شيء جايو لا احترامه أو السجود وقصب أي رستقي وحوش هذي حافظ كهريه يقول قرنك حراريه شرفت لو حسن إنه سوق بدي عبين جاري صلى الله تن إلى الله دمان عبين ما حصل دم أو حافظ كوش هذي وحافظ كوش هذي مرحب دي أي سنتين فلك الله يستوح عبين عيو وفقسنا شريعة الإسلام ك معنيه ذو حوائي مجر عبدين وافقسان شريعة الإسلام وسيد علي قرب كلا دول صار عيو وعبدين عي حافظ كهريه قول وحا محكمة الجهدي أقل ليسو حافظ كنا الجهدي أقل ليسو ما دامو أي تهي إن لبيادية عدالة دينا اللي هلو عدالة دون هالك شيء اللي هو كرأيتها إن لفا عشر عاد إسلام مدينة قدامية شريعة الإسلام كنا أي شيء يسو فلك عمدك إنو كسوك ناكر اللبا الشيء أو أهقرال إيو مرقاتي اللبا مرقاتي عادلين اللبا دينا أهل هينين مدينة قدامية وحلو صاري كرو نحن نحكم بالدواهر والله يتولى صراع رواية وح بنانك سيالو محكمة الله هربقي لغو قنعي كرو لنضل ساري كرو أفر بغصدني أفر أو أفر كسعة ومحكمة الله صوبان بقي سي عدالة اللو جارو مدر قدومي المجيران سي أسبرادو وحا أي فالك دعي صوبتي قصتك لما وحا شايف سيد علي سيد علي وركي سوار كدوان عدي هاي سهدو حافظكو هايو او كيس كان دان او اهوو كيني لها سياس درادين قداعا وحلو قفكو ومانتي او ادونكا لجوغو او فالكاس عمدقا اه او سيعالي مانت الله هايو او شريعة الإسلام كوافق سن مدينة قدومية مجرى وحا اوغا محلعنا محكمة دا وقتك اي جهدك اي قرن ايسو sida kale waxaan rabaa hal shay inaan sheego oo ah Sayid Cali Nabi Cali salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiiska raqamkiisu yahay 1711 oo Imaam Muslim saxiixiisa ku soo saaray wuxuu yiri la yuudiya naasu bi da'waahum la da'a fijalun amwaala qawmin wa dima'ahum laakin bayyinatu 'ala mad'i wariya min 'ala man kara البيرة لمن ادعى حفيز كحرارية قول كما قوليسا سوى فقصاً بقول لحظاً يصدح سيان شك كتير إن أصاباً لقى إهد كما قوليسا واليمين على من أنكرى سيد علي محكمة وسوه الستاتيسي ودارتي وحور شاقي إن أصف الكاس قرين waxaan rabaa inaan ku xojiyo meeshaas xadiis kale oo saxiix muslimka ku qoran oo raqamkiisu uu yahay 39 Nabi kaleey salaatu wasalaam nin uu u yimid oo uu yiri dhulkaygii ani aan lahaaba layga qaatay xog layga qaatay markaasuu Nabi uu yiri alaaka bayyina war ma haysataa bayyino markaasuu yiri Nabi Allah ma haysto wuxuu yiri Nabi go falaaka yamiino daabti saleeba Sayid Cali hadii cadeyn aan la haynin daarna uu daartay daar ka dibna uu sheegay wixii say wax u dhaceen asaga iyo xaaskiisa Ilaahay cid kale la joogtan ay san jirin sidii wax u dhaceen uu sheegay daartay حديث أدو ديرا لكن آخر كساوحوها فإن الإمام أن يخبئ في العفو خير له من أن يعفو من أن يخبئ في العقوبة معناها قفك إنو قرصورك إنو معناها قف
بلدرها إنه ضح أي أو خير بان أنت عقوبة قصان بلدرها أنت لتصار لها صوت أقر صوره قدوانك كجارة وحل صهر دقي بيانات كمحكمة دورتي ذكر ظاهري كان صوره ذكر قلوب تدين مد العية وحي محكمة الله صهر بان دقي أو الله هر كان أي قوانك كجارة لها عديم هاس عديم مركب وافقصان شريعة الإسلام كأو الله هر دقي محكمة ده أنت أجوبني محكمة ده رحصان كأما محكمة ده قبل كلا أو وافقصان شريعة الإسلام ك الله صوبان دقي محكمة ده أي قوانك كجارة كرتو مدينة قدامي مجرى سياس درادين أيضاً وحان دول سارية مادام هو دارتي عيد كحالك الشيء أو حالك النين أو مانت قوان كيس الهي ورك كيس الهي يرؤي جاي كبير دي والله ورأيستي لكي مشيقين انتي أي هل ليسي طبعاً واو أحنا صاحبا يا شيري انتي أي هل ليسي لكي مان مقال سيد علي وركيس الساقين وو الشيء صوابت إيا فالك دعي wax intaas ka baxsan magar gudeey ma jiraan waxa uga mahadcelinay maxkamadda iyo waqtiga aad u mahadsantahay salaamu alayhi wa rahmatullahi wa barakatuh aan wa mahadsantahay abukaate maxkamaddu waxa halkaas ay ku soo gabagabeysay difaaca aadisanaha si waafaqsan qodobka qodobada 118 iyo boqol sagaashan iyo sideed xeerka habka ciqaabta maxkamaddu si ay xog badan uga haysho arrinka ku saabsan gargaarka caafimaad ee istaalka tababarada iyo cilmi baarista Muqdisho ee Rajab Dayib Erdogan ee Digfeer uu sameeyay Luul Cabdulaziz waxa ay si waafaqsan qodobka 118 u yeeritaan u sameysay dhaqaatiir ka howlgasha istaalkaasi dhaqtirtaasi waxaa ka mid ah dhaqtar warbixinta maxkamadda lala soo wadaagay ku saxiixan Dr. Cabdulxamiid Maxamed Cali maxkamaddu ugu horeyn waxa uu yeelaysaa Dr. Cabdulxamiid Maxamed Cali magacaagu saddexan noogu celi maxkamadda hore kor sheeg magacaagu saddexan doktor bismillaah magacaagu waa doktor Cabdulxamiid Maxamed Cali Cabdulxamiid Maxamed Cali doktor maxkamaddu waxay rabtaa inay wax ka weydiiso warbixin 28 bishii 2022 laga qoray xaaladda caafimaad ee xilligaasi ku jirtay ama ku sugnayd Luul Cabdulaziz inta warbixintaasi maxkamaddu ayna waxba ka weydiinin marka hore waxa jira habraac cid kasta oo maxkamadda warbixin ka horbixinaysa la marsiiyo maxkamaddu waxa ay ugu horeyn kugu dhaarinaysaa in aad magaca Ilaahay kugu dhaarinaysaa inaad sheegayso in runta oo kaliya iyo xaqiiqada waxa ay tahay oo aad ku ogaatay intii aad ku guda jirtay shaqadaada waxaan ku weydiin doontaa kadib su'aalo maxkamaddu ay ku weydiiso sida xaqiiqada ah dhabta ah aadna ku ogaatay khibradaada dhaqtarnimo inaad uga jawaabtay maxkamaddu rabtaa daarta aniga dhahayo waa ga daba dhahaysaa wallahi billahi tallahi waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan sheegayo runta oo kaliya sheegayo runta oo dhammaystiran sheegayo waxaan runahay in aanan sheegayn doktor halkay ka hawlgashaa istaalka cilmi baarista Rajab Dayib Erdogan Muqdisho istaalka cilmi baarista Rajab Dayib Erdogan Muqdisho dhaqtar caafimaad taa soo ma goormay jaamacadda dhammaysay medicine 2015 labada kun iyo 15 15 jaamacadda ka baxday jaamacadda banaadir ma medical officer taa mise waxaa jira takhasus qaadata specialist ma taa yes ha ku takhasustay qaliinka guud goormay qaadatay labada kun
جامعة الجزيرة سنة كم بحدا؟ لابد كوني لواتنك لابد كوني لواتنك كم بحدا؟
استالك قرمه كش قبل عوده استالك لابد يكون لواتيني كوب ماذا as resident لابد يكون لواتيني كوب ذاك إن دكتور أحمد هو نوش هذي هذين كلول لكن هي استالك إن أبتة emergency كا كور بليس صح ميع صح هو أوكي لول هذا لغو كان اسمه ما ها مركوه وريس لول مركوه هذا لغو كان على الدليل مركز هي كوجوتي ما منصف من كتا ولا ورين أرت مركلو إما هذا بدين أو جود جير كذا كم هو وقال كذا إنه وجوه لكن ضعيف واحد من وحر يعني وحن إنت هذا الحكت جوز قديم مركور وان كدارنا يا دار تدق دبل هذا أوكي وحن كدارنا يا مجا إلهي وحن كدارنا يا مجا إلهي إن الشيء غيرنته إن الشيء غيرنته runtu kulli sheegay runtu kulli sheegay runtu odamistran sheegay runtu odamistran sheegay waxaan runahaynaa sheegayn wax kale aan sheegayn waxaan runahaynaa aan sheegayn waxaan runahaynaa sheegayn okay ee lul adiga lagu keenay ha saacad lagu keenay mana sheegay kartaa todoba saacadin todoba saacad ha beenimo okay xaaladda markaas ay ku jirtay taariikh ibraahin kartaa waxaani todoba راتي تدوبا تدوبا صاحبي حاله دي كو جرتي بال نوصفه سيكوبان شرحات نوغتي حاله دي كو سكنه مركي حاله دي انا نوغ ما دوهي اهد يعني غبنينا كموقدو جيركه دن ادكنا وحي حتى كرو قادو ادو فينا لهيد مينا غبنينا كموقدو جيركه دن اوغال كيدنا ماركا فيرنا و جوغي لكن و ضعيف و اها ماركا سكدي باس ايمرجنسي اهان فيتال ساينس كا كعبرنا و سجين كيدو فينا sidoo kale ee maxaa la balad pressure keda dhacsan oo sidinkeed cabdi ku waa hadlashay kartaa sidinkeed 99 waa baan kartaa aan wax daawo jirkeeda ka muuqdana jiray yani isbitaal kale ee kale ee soo martay saasayn ugu sheegay isbitaal kale inay soo martaa dadni sheegay laakiin wax daawo jirkeeda ka muuqday oo crime waa arkay ma jiray inta aad u fidinaysay gargaarka caafimaad wax xogahay kula wadaagtay u jireen bukaanka ha inta aad gargaarka u fidinaysay wax xogah ay luul kula wadaagtay ma jirtaa oo maanta maxkamadda aad u sheegi karto may yaa la socday markaas heladeeda heladeeda la socday ma magacid ma xasuusta ma sheegi kartaa dadka ay wadtay nooc ahaa kariye waxa ogtahay ina sheegtay bisarawna barkeeda waxa soo sikir la kale maala waxa ku duubnaa baashada iyo barkeeda ma xasuusta la baashada ku duubnaa okay tilabeen ma aha qaada markii lagu keenay qofkaas guban ee laawin ku guray aqaad maxuu harto pressure-keeda dhacsana ina maala filin booyin siino ii ka qaadno ee kadibna maala dhaqaatiirtii oo ku shaqalahaayeen ina markaas yeeti la kaashano oo wacno dhaqaatiirta la kaashateen ayaa kamid ahaa dhaqaatiirta qaliinka guud dhaqtar qaliinta guud qaliinka guud oo kale magacis ma sheegay kartaa dhaqtar qas dhaqaatiirta doktor abd xamid doktor abd xamid okay hey wa ma tan faa'iido bas kufis doktor aan idin waxa la wadaagtay markay gargaarka koowaad u fidiyeen pressure-keeda cabireen inay dhaqtirkii qaliinka guud wax laga hoos ku jiray ay la wadaagtay waxaan rabaa marka inaad bal marka lagu soo wareejiyay tilaabooyinka aad qaaday nooc ahaan aad noo sharaxay si kooban oo ma arsan tahay markii horeysa waxaa fiirinay qaybaha kale sida anagoo kale dhaqaatiir kale in loo wacay inay jireen waxa koo ka aha in documentary consultation iski dhaqaatiirta kale la sameeyay aan review gareyno dhaqtarka cunaha dhagaha sanka documentary uu qoray iyo dhaqtarka indhaha waa isagana la weydiiyey la tashi
waxaa loo jirtaa dhaqtarka haweenka madam gooray lahayd oo la weydiyay talo talooyinkaas oo isku soo aruuriyay kadib waxaa go'aansanay inaad seexino inaad seexsan ugaas waliba aad seexino qaybta oo intensive care unit ka oo la dhaho ICU okay talooyinka ay bixiyaan oo document ay hadda ma wadamaha ma wadataa ha okay bal si yar dumar noogu samee mid kasta talada uu bixiyo hadda haysi oo warbixinta ku qoran dhaqtarka haweenka waxaa adkeed in la sameeyo kombiyuutar caloosha ah maadaama ay gubatay waxaa la sameeyey kombiyuutar la dhaho transvaginal ultrasound kombiyuutar caloosha in laga saaro way adkeed maadaama jirka uu gubnaa maxaa la saaray marka waxaa la saaray kombiyuutar kale oo dhanka hoos oo gudaha laga gelinayo dumarka oo steepka labaad oo lagu ogaado hadduu uur jirayo in kale waxaana la ogaaday inuu jiro uur shan isbuuc ah waxa xaqiijin karana waxaa waaye gestational sac waxaa lala xiriiray dhaqtarka indhaha wuxuu qoray warbixin aheyd in isha bidixda uu ku jiro dhiig xoogan oo ka muuqdo maxaa ka jira isha bidixda isha bidixda inay dhiig xoogan ka muuqdo qaybteeda kore oo conjunctiva la dhaho waxayna u qoreen dhiig suurtagalna ma aheen in la hubiyo arageeda maadaama dhiig xoogan uu ku wareegsan yahay isha waxaa soo haray dhakhtarka cunaha dhagaha sanka waxay dhaheen hadda annaga mu emergency tracheostomy wax loo ah in doonta la furo si oxygen loo siiyo inaysan u baahnayn laakiin ay u baahan tahay daawooyin kale oo loogu talagalay in lagu daaweeyo gudniinka oo la dhaho steroid si loo yareeyo bararka ka yimaada dhuunta qaybahaas kadib waa seexinay bukaanka okay markaa seexiseen jirkeeda baaritaan guud ma ku samayseen jirkeeda si guud ahaa wuu gubnaa gubniinkana waxaa ku qiyaasnay waan gaari doonaa waxaa ku qiyaastay baaritaan guud ee jirka ku samaysan soo ma yacni si guud baaritaan guud waa ku samaynay ku samayseen okay maqamal mooda marka istaalka ay jiiftay waxay jiiftay 27/01/2024 taariikhda aan kuu sheego waa 1 bisha ilaa 2 bisha February saacadda 6 subaxnimo yani kuwii saacad marka 27-dii 7 saac habeenimo ilaa 2 bishii 2 bisha February subax hore 6 subaxnimo AM okay 6 subaxnimo AM waa markii la xaqiijiyay dhimashadeed heerka dabka jirkeeda gubay intuu la eg yahay 900 sidaa ognahay maqaarka jirka bini aadamka saddex lakabo isdul saaran waay soo ma epidermis iyo dermis iyo hypodermis dabka halkuu gaaray ilaa intuu gaaray jirkeeda full degree thickness uu ahaa oo ah in saddexda layer uu gaaray haddii uu gaaray hebedermiska dareenkeeda jirka oo dareenkeeda saameyn noocee uu ku yeeshay wuxuu ku yeeshay qofkii in jirka bilaadanka ah uu lumiyo wixii biyo ku jiray korkiisa biyihii oo lumis saa darteedna bresharkii uu hoos u dhacay biyaha oo lumisay bresharkiina hoos u dhacay wuxuuna dabkuna wuxuu gaaray hebedermiska saas ma okay marka dareemaheeda oo jirka oo ay wax ku dareemi karto ma shaqeynayeen ma dareemeysa jirka inta dabku gaaray dareemaheeda say ahay qofka markii la rabo in shaqo loo qabto waa la suuxiyaa marka saa darteed ma la ogaan karin shaqada markii la qabanaa lama ogaan karin okay natiijada ah in ilaa lakabka saddexaad ee maqaarka uu gaaray dabku sidee ku gaarteen waxaa lagu ogaanaya aragtida